فافاين لراد آهايا كسو بحيسا دوقين دياردهد كواسي او حالي لغو قراعي سالليجيدي يو غوبو مهيما او مليشاتكا الشباب اي كولاهايين دقمدا قلهاريري اي غوبكا قلقدود duqeymaha ayaa la beegsaday fariisin weyn oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd magaaladaasi waxayna ila xogaal ay xaqiijinayaan in qasaare xoog leh uu ka dhashay duqeynta ka dhacday magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan ayaa idaacadda kulmiye u sheegay in duqeymaha Galhareeri ka dhacay ay sababtay dhimashada saraakiil iyo dagaalmeel tiro badan kuwaasi oo ku sugnaa saliga la weeraray isla markaana xilliyada soo aadan ay faahfaahin ka bixin doonaan duqeynta ka dhacday magaalada Galhareeri magaalada ayaa la sheegay in ay ku dhacday dhor gantaal iyadoona markaasi joogta gantaaladaasi laga maqlay deegaanada ku teesan magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud muddooyinkii u dambeeyay dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa kordhisay dagaal weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ee markaasi ay leeyihiin milishiyada kooxda Al-Shabaab kuwaas oo qasaare xoogan ay ka dhashay duqeynta ka dhacday deegaan ka tirsan gobolada dalka muddooyinkii u dambeeyay waxaa dhacay duqeymo xoogan oo ka dhacay gobolada dalka kuwaasi oo milishaadka Al-Shabaab la sheegay in uu ka soo gaaray qasaare aad u xoogan wali wax wara kama soo bixi dhanka milishiyada kooxda Al-Shabaab ee ku aadan duqeynta ka dhacday xalay magaalada Galhareeri ee gobolkaasi wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay rabtaa mise tabeelle tayo allay leh haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tirah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega